ciidamo fara badan ayaa la dhigay maanta wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la joojiyey isku socodka gaadiidka magaalada iyo bannaanbax la sheegay in lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo lagu waday inuu maanta ka dhaco magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu sheegay Korneel Cali Dhuux Cabdi mahadal leh kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Magaalada ammaan darada saaidaa ku soo korortay in ciidamada amniga bamba lagu tuuro oo lagu dilo, in mar kale lagu tuuro oo Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan mar u haynaa muddo hal saytimaan gudaheeda 3F bamba in lagu tuuro. Taas waxay caddaynaysaa in magaalada wax ay ka jiraan oo shaqo ku soo korortay. Haddaa annagu awalba waxaan ahaynaa dad heegan oo amniga inay ka shaqeeyaan dowladda u idmatay qaranka Soomaaliyeed u igmaday. Dowlad goboleedka Hirshabeellana ka shaqeeya booliis ah ayaa nahay. Dhammaan ciidanka qalabka sida oo ku sugan magaalada beledweyne, haddii ay yihiin ciidanka xoogga iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka booliiska, haddii yihiin intoodaba haddii yihiin shir iyo maamulka ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha iyo madaxweynaha dalka oo dowladda Hirshabeelle jooga, intoodaba marka la isu geeyo go'aan abni ayaa dhacay oo la qaatay. Go'aankaas abni waxay tahay in magaalada abnigeeda la sugo, waxyaabaha abni xumada keenaya ee magaalada hadda ku soo kordhayna laga qabto. Muxuu ahaa saaki waxaan bilownay howlgalkaas ayaan bilownay. Waxa allaale wixii muqaadaraad ahaa ee bulshada maankooda rogaya ee qofka waxa u sahlaya inuu dembiga galo dhan baa beledka yimid. Waxaan saxaafadda u sheegayaa laga bilaabo maantada hadda aan taagannahay go'aanka abniga ee saraakiisha abniga iyo maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo baxay wuxuu qeexayaa in magaalada beledweyne ciidamada abnigu tallaabo cad oo abniga laga sugaa ka qaadaan. Waan u libisanay oo dheeraada waan u labisanay wadarkiisin xaaladda maanta magaalada lagu soo rogay ee shaqada ka socota iyo baaritaanka. Habeenkii aan ka shaqeyn doonaa, maalintii aan ka shaqeyn doonaa, cid kasta oo fal dambiyeed gacanta kula jirto oo soo qabanana sharcigan waafajinaynaa haddii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala yiraahdo. Bannaanbax aan sharci ahayn oon maamulka la soo wargelin, oo aan hay-adaha amniga la soo wargelin, oo aan fasax loo qaadan, oo xilligan ammaankeenni qatarta ku yahay lagu soo beegay dad wax ma garada in wax inta dhagaa loogu soo shubo bannaanka la keenay tahay. Waan diidnay ma yeeli doono abni xumada ka hortagayno ka mid yahay cid mas-uul ka noqonaysa maaha 400 oo canug oo reer Hiiraana inta loo soo dhiibo iyo kuwa derbiyada jiifo garameystayaal iyo dadka aan maskaxdooda isku filnayn inta loo soo dhiibo 2-3 qofood meel ku shuurto inay intay usoo dhiibaan fikir ay maskaxda uga soo shubaan ama walax yar u xishaan soo siiyaan ay yiraahdaan tuuriyaya magaalada oo ammaanka magaalada qatar la geliyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meeri Sisaaq ayaa sheegay in ay wadaan qorshe ku saabsan sugitaanka ammaanka magaalada beledweyne, maadaama magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan labadii maalin aynu ka soo gudubnay ay ka dhaceen falal lidi ku ammaanka magaalada beledweyne. Waxaa jirta maarta isheeg micnihii howlgalkan saaka ugu ballaarnaa oo maarta isheeg aan waababl wuxuu ahaa in nola sheeg in maarta isheeg micnihii barnaamij ay jiraan waxyaala amniga khatar ku ah, waxyaala maarta isheeg micnihii xasilooni siyaasadeed abuuri karo, waxyaala abuuri kara maarta isheeg dhinac walba marka laga fiirsho maarta isheeg aanan u rooneyn dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Anakana waxaan rabnaa inaan difaacno dadkan ayaka ah, inaan maarta isheeg micnihii amnigooda aan ku dabaalno. Sidoo kale maarta isheeg micnihii amni darradana waxay qayb ka tahay maarta isheeg micnihii dadkan ayaka dhibaatada wax u horseedi karo. Aniga waxaan maarta isheeg mas-uul ka ahay amniga qaybta Hiiraan, waxaan leeyahay laamaha amniga iyo laamaha dhammaan oo nabadsugidda iyo booliiska iyo maarta isheeg military qaybtu maarta isheeg micnihii federaalka halkan ka jooga dhammaan waxa mas-uuliyad ka saaran inay amniga xaqiijiyaan. Waxaanu sii socon doonaa howlgalkan ayaka ah mid maanta keliya ku eeg ma ahan oo dee maarta isheeg macaanku yiraahdaa maalin walba uu sii socon doonaa. Cabdiwaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Sabelle, beledweyne.